maanta waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka xirtay 31 bishii Agoosto ee sanadkan 2019. Eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa maxkamadda lala keenay Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamada ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawe, waxaana mas-uuliyiintaasi loo heystaa eedeemo la xiriira xadgudubyo dhanka bini'aadamnimada ah oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Labadan mas-uul ayaa gacanta dowladda Soomaaliya muddo ku jira, iyadoona la sugayay in maxkamad la horkeeno. Waxayna maanta kasoo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir halka oo su-aalo lagu weydiiyey xariga ay dowladda Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa horay uga dhashay banaanbaxyo ay dhigeen shacab kasoo horjeeda xarigiisa, kuwaa oo ku banaanbaxay magaalada caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo. Waxaana hay-adaha amniga Soomaaliya ay sheegeen in cadaaladda la marsiin doono wasiir Janan iyo weliba taliye Buule oo labaduba dowladda Soomaaliya hadda gacanta ku hayso. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la filayaa in dhowaan markay dhegeysato eedeemaha kiisaska loo haysto labadani ruux in ay go-aan rasmiya ka gaarto, islamarkaana go-aanka marka uu kasoo baxo maxkamadda gobolka Banaadir saxaafadda loo soo bandhigi doono.